xalay xilligan oo kale ayaa waxaa weerarka uu ku bilowday hotelka Hayaat ee magaalada Muqdisho, welina isla waqtigii waa uu sii socdaa, waxaana laga joogaa 24 saac. Inkastoo ciidamada ammaanka ay horumar ka sameeyeen soo afjarida weerarka hotel Hayaat, haddana gudaha hotelka waxaa ka dhacaysa rasaas la iswadaarsanayo. Haddaba magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa waxa ay tahay mid qaybaha kale ay degan yihiin. Inkastoo eriyada weerarka uu ka dhacay hotelka Hayaat agarka kilometer 4 xaaladeedu ay aad u cakiran tahay. Waxaa gabi ahaanba hakad ku jiray maanta oo idil ilaa xilligan aan idinla hadlayno ilaa xalay socodka gaadiidka isgoyska kilometer 4. Marka aynu eegno dhanka Zoobe, waddadu waxa ay ka xiran tahay laamiyaraha Zoobe. Dhanka kale waxa ay ka xiran tahay dhanka waddada Cabdilqaasim. Waa agagarka madaxtooyadii hore ee Cabdilqaasim. Dhanka kalena waxa ay ka xiran tahay isgoyska Taleex, halka 21 Oktoobar aysan jirin wax gaadiida oo ka soo gudbaya. Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa iyagu waxa ay ku sugan yihiin aagga weerarku uu ka dhacay ee hotelka Hayaat, gudahana waa ay ku jiraan. Marka aad eegto gudaha sawirada laga soo gudbinayo, waxaa ka jirta xaalad aad u adag. Waxaa yaala meydad, qaarkood ayaa dibadda loo soo saaray, kuwaasi oo la geeyey goobaha cusbitaalada. Waxaana la tilmaamay in dad aad u fara badan oo ka mid ah ehelada dadka ku geeriyooday hotelka Hayaat in ay ku sugan yihiin isbitaalada, kuwaasi oo dhowraya meydadka laga soo daabulayo hotelka Hayaat. Weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha iyo weerarka hotelka Hayaat ma jiro. Waxaase la filayaa in markii uu soo idlaado weerarka in saraakiisha ammaanka ay la hadlaan warbaahinta, isla markaana ay xog dhammaystiran ka siiyaan howlgalkii ay ku soo afjareen weerarkii kooxaha hubeysan ay ku qaadeen hotelka Hayaat ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka ambulanska ayaa weli waxa ay tuban yihiin agagarka hotelka Hayaat, kuwaasi oo dhowraya inta laga soo afjarayo weerarka si loo soo daabulo meydadka kale ee ku jira gudaha hotelka. Wixii warar ah ee ku soo kordha weerarkii Hayaat waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wada leh uraali ka noqdo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.